munaasibadani ballaaran oo ka qabsantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gaar ahaan hotelka Kaafi ayaa ahayd munaasabad lagu xoojinayo taageerada xisbiga mucaaradka ee wadani lagu soo dhaweynayo siyaasiyiin jeef aqilo wax garad suxufiyiin hore iyo sidoo kale masuuliyiin taageeradooda u muujiyay xisbiga wadani oo ka soo jeeda degmada Qorlugud munaasabadan ayaa waxa uu goorintii balkaas adduun kala duwan ka soo jeeday masuuliyiintani beesha salaamada hadii aanu nahay waxaanu anaku nahay xisbiga wadani ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaynu guuleysano hadii aynu nahay xisbiga wadani beesha salaamada way baahweynta ku khasaari mayno kulmiye waxba inooma u qaban libaaxyo u galo taageeba caawa ka ooman kulmiye cid kalena naf gelin maayo marka waxaan leeyahay codkeennu soo wadani maaha inta halkan isugu keentay dadka wax kale maaha waa xaflad hore way qabsadeen qolada kulmiye oo ay yidhaahdeen dhammaan reerku waa wada kulmiye taasi socon mayso waxaanu arrintaagu maamahaynaa reerku wax bac lagu qaada ka weyn kulmiyana imika way u dhammaatay dadkana waxaan u sheegayaa beesha salaamadow inay taa tahay dhallinyaradii haweenkii dumarkii iyo madax dhaqameedkii iyo caaqilkii guud ee reer warsabagadoob u fadhiyo waxaan idiin sheegayaa rag baalee salaamadow maaha waa kulmiye salaamadow kulmiye ayaa wadani kay tahay xafladanay ka muuqanaysaa waxaan kale u sheegayaa 13 bisha in codka aynu ugu guro cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi madaxweynaha mustaqbalka waayo kulmiye waynu tijaabinay aad bay meesha u mahadsan tahay hadday ay qaadatay in taageeradoodii ay wadani u muujiyeen aniguna waan ku raacay waanan ku taageersanahay waxaanan wadani ku qaadannay annagu xulufaysi ma nihin gurubaysina ma nihin mabda'a iyo barnaamijka xisbiga ayaanu wadani ku taageernay caawa waa habeenkii koowaad ee aan casalaamaynayay bahda saxaafadda waxaan idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan caawa waxaan go'aansaday inaan fiilkii hore aan ku jiray ka baxo oo aan galo siyaasadda maanta caawa waxaan aad iyo aad aan uga faraxsanahay beelweynta salaamadow luqaasheedii xildhibaanadeedii dhallinyaradeedii ilaa haweenkeedii inay iyagu ay caawa ku soo biiraan xisbiga wadani anigu magacaygu waa xifsi leydan warsame waxaan ahay golaha deegaanka degmada buuhoodle ee ka soo baxay Qorlugud waxaan taageeraynaa oo codka iyaga si miisaan iyo mugbala u siinaynaa musharaxa xisbiga wadani waan jeclay inaan dhinka caddeeyo dadkan markii hore waxaad maqli jirteen waa la soo diga rogtay laakiin dadkan waxay ka soo baxeen waa qax waxay ka soo baxeen siyaasaddii kulmiye caawa halkan waxaan ka sii salootiayaa uga sii ducaynayaa mujaahid axmed maxamed siilaanyo axmed maxamed siilaanyo yaan sii sagootiayaa oo waxaa weeye xurmuu leeyahay waddanka xaq buu ku leeyahay mar haan leeyahay axmedow muuse hanugu habin muuse hanugu habin muuse dooni mayno annagu horta hadeerto maanaan ahayn wax soo galay maanaan soo gelin hadeerto wadani horaanu ahay weligayba waanu ahay waxa weeye waxaan u sheegaynaa xisbiga kulmiye iyo waxaan u sheegaynaa in halkaa ummadda fadhida inay tahay beeshii salaamadow dhammaan intay leeg tahayna ay diyaar u tahay inay ugu rido cabdiraxmaan ridciro waxaan leeyahay suldaan hanjabaaye intuu hub samaystay qabiil u hormuuda habkuu rabo yeela hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday barbaarta hayaantay haweenka tahriibay magafe wada haysta hayayda baxaysta habeen iyo maalin hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday geesta kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida kampaynka ee gobolka Togdheer ayaa hadal soo dhaweynay ku soo dhaweynayaan siyaasiyiinta miisaanka culus leh halkaasi ka soo jeediyay halkan waxaan aad iyo aad ugaga mahadcelinayaa beesha salaamadow ee caawa xafladan soo agaasintay iyagoo ku soo biiray xisbiga wadani ee isbedel doonka waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa farxad weyn bay noo tahay beeshii guusha ee caanka ku ahayd xisbiga ay raacaan inuu guulaysto inay maanta ku soo biireen oo cududooda iyo awooddooda iyo taageeradooda isugu geeyeen xisbiga wadani dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha ballaadhan ee beesha salaamadow ka soo jeeda ee caawa ku soo biiray xisbiga isbedel doonka ah ee wadani soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada waa Khaalid Bakayle fogaanaraka xorta Star TV.